كسر دواد قدم بي ورباهن تعلن سيد الميديا. حق حساسية أيام كلوا ذا جي فضل النلجوك هذا السنة هي جوبي حاسكي كيسة ومر كهاد لي إنه كس حاسكي سا. إسلام إنه وين أي شعب دراما درامايان ما دام أول خرتي إنه حاسكي سجبي هذا السنة سيد عالم مع داود أو ما مقدم محكمة قبل كبنادر أو دقي السنة سيد أيام سيد عبد محمد أو إنه kas u gubin sida uu maxkamadda horteeda ka sheegay cedaysanaha ayaa markii hore maxkamadda ka hor sheegay sida uu ku bilowday khilaafka isaga iyo xaaskiisa luul allaha u naxariistee wuxuuna sheegay inay ka dalbatay furiin isaguna uu ka diiday waxay igu tihi hooyaday xaaraan ayay igu dhashay adigoo i furin caawa ma jiifanaysid aniga intii karaankayga ah waan baryey guddoomiye wayna iga diiday ayuu yidhi dembiilaha xaaskiisa gubay sidoo kale wuxuu sii raaciyey waxaa kale oo ay igu tidhi adiga nin iima noqonaysid ilmahaygana aabba uma noqonaysid waa inaad i furtaa ayay tidhi sayid cali oo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu maseeray ka dib markii uu sheegay in xaaskiisa ay ku tidhi nin kale ayaan guursanayaa waa sida uu hadalka u dhigay amaba uu ku doodayo dembiilaha ma kugu qanacsani nin oday ah ayaan haystaa oo bishii lix boqol oo dollar isiinaya ilmahaygana aabbo u noqonaya ayuu sii raaciyey hadalkiisa sayid cali macalin daa'uud oo ka beensheeganaya marxuumadda allaha u naxariiste waxaa kale uu ka sheekeeyey sida uu u gubay guriga isaga oo ku andacooday in ujeedkiisa u ahaa inuu gubo alaabta gaar ahaan fadhiga iyo jiifka oo markii hore uu isaga soo gaday dambiilaha wuxuu yidhi alaab aniga keenay guriga oo fadhiga iyo jiifka ka mid ahaayeen nin ma iiga dambaynaya ama maku raaxaysanayo ayaan idhi intii ayaan isku qabsannay ayuu yidhi intaa qaadan lahayd gub ayay tidhi anna waxaan idhi intii uu nin iiga dambayn lahaa inaan gubo ayaa ii dhaanto ayuu sii raaciyey eedaysanaha waxaa kale uu raaciyey inuu isku dayey inuu badbaadiyoy luul markii uu dabka qabadsiiyey guriga gebi ahaanba uuna bannaanka keenay kadibna carruurta uu ka soo bixiyey qolalka <laughs> waan baxay laamigaa <laughs> aaday shidaal ayaan soo gatay qol yar oo nasiino ahaa ayaa meesha noogu yaallay marka qolkaasi ayaan ka soo bilaabay gubitaanka waa gubay ayada oo qolka jiifka ku jirta ayaan ugu tagay waxaan dhahay luulay qolkaan alaabtaada ka qaado inta aan ku leeyahay gubana ah, ayaan gubanayaa kadib way iga soo tagtay kadibna waxaan maqlay ayuu yidhi kheyladeeda waan ku soo orday qolkii gubanayay iyada oo ku dhex jirta waan badbaadiyey intii karaankayga ah bannaanka ayaan keenay kadib debkii ayaan ka dimayey ayuu mar kale yidhi dembiilaha xaaskiisa gubay taasna ayaa caddeen u ah maxkamadda in gebi ahaanba u khirtay inuu gurigaasi gubay gabadhaasina ay deb ku gubatay allah u naxariiste ugu dambayntii wuxuu hoosta ka xariiqay in markii ay intaasi dhacday inay isku soo baxeen dadka deriska ah kadibna uu baqay sidaasna uu goobta kaga cararay sidauu hadalka ku sheegay si kastaba ha ahaatee arrintaani ayaa guul u ah ummadda soomaaliyeed mar haddiiuba caddeeyey inuu guriga gubay taas ayaana caddeyn ugu filan maxkamadda ummadda soomaaliyeed ayaa falcilin xooggan ka bixisay dacwadda oo maalintii labaadda ay ka socotay magaalada muqdisho waa ninkii xaaskiisa gubay ee dhegaysiga dacwaddaani ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay ehelada laba dhinac dadweyne qareenno iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka maxkamadda ayaa waxaa la horgeeyey markhaatiyaal kor u dhaafaya ilaa shan qof oo goobjoog ahaa dhacdadaasi xanuunka badneed kuwaasi oo caddeeyey waxaay arkeen mid kamid ahay markhaatiyaasha oo derisla ahaa marxuumadda la gubay laguna magacaabo maxamed iftiin ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen waxa uu yidhi aniga waxaan deganahay guriga ay marxuumadda ku dhimatay guri ku dheggan waa hoteel yar ayuu yidhi mid kamid ahy markhaatiyaasha la horgeeye maxkamadda sidoo kale wuxuu sheegay inuu maqlay luul oo ku qaylinaysa ashahaadka islamarkaasina leh sayid cali ayaa i gubay waxaan maqlayay kheylo iyo buuq kadib waxaan ku xigay luul oo shahaadanaysa oo dhehaysa sayid cali ha igubin ilaahay ka cabso meesha dad ma jooga miyaa ayaa dhegtayda ku maqlay ayuu yidhi markhaatiga meesha keenay taas ayaana caddayntii labaad ah islamarkaasina dadka aad ugu farxeen haddii eedaysanaha dembiga lagu helo waxa uu mutaysan doonaa xukun dil toogasho ah sida uu fadhigii hore maxkamadda ka sheegay guddoomiye saalax marxuumad luul cabdicasiis ayaa weli iyada oo mayd ah ku jirta frinjeerka waxaana qoyskeeda ay ka dalbanayaan in lala duugo ninkii gubay eedaysane sayid macalin uusan ka dambaynin gabadhaasi marxuumadda ah allah u naxariiste ummadda soomaaliyeed ayaa aad u soo dhowaysay marba haddii uu qirtay ninkaani in uu guriga gubay taasna waxay caddayn u tahay inuu xaaskiisa gubay isbarbardhigga gebdhihii caanka ahaa ee la furay yaa isbeddelay yaa beerta galay arrimo xasaasi ayaan kula wadaagayaa fadlan nala joog oo soo falowgaray calansida somaali t v maanta waxaa debka inoo saaran laba qofood kow boqoradda istaylka labo habbi axmed falakayn ayaan ku samaynaynaa yaa beerta galay yaa horumar gaahay haddii aan ku horeeyo boqoradda istaylka boqoradda waxay barta tigtok ku haysataa laba milyan iyo boqol kun oo qofood markii ay kala tageen ayada iyo jacaylkeedii haykel waxaa af labadii yeedhay dadka caanka ah islamarkaasina baraha bulshada lagu arkaya muuqaallo la wareejinayo ilaa iyo hadda si sax ah maysan baraha bulshada ugu faafin inay kala tageen ama afka ay furin ka sheegeen hase ahaatee boqoradda oo xamar ama guriga reerkeeda ku sugan ayaa tirhi ku soo dhowaada iskaabulnimo waana la dareemay in ay kala tageen lamaanahaasi ay gebdho badan ka maseeri jireen hase ahaatee waxaa sidoo kale la dareemay in aysan waayadaani is-arkin amaba aysan muuqaallo iyowd iyo, iyo sawirro aysan soo galin taas ayaa deliil u ah inay kala tageen haddaba maxaa isbeddelay furiinka kadib boqoradda isteelka go'aan ayay gaartay taas oo ah in aysan baraha bulshada si waali ah u isticmaalin islamarkaasina ay dharka dhigan sida gebdho caan ahai oo la arkayay markii la furay kadib amaba inta aanan la guursanin boqoradda muddo ka dib markii uu xanuunka jacaylka ka baaba'ay waxay go'aan ku gaartay in ay shaqaysato hase ahaatee waxa ay u dhooftay dalkaasi kenya durbadiiba waxaa soo baxday in ay surwaal xirato hase yeeshee buuq lagu furay kadib وي إس حجابتي وينا إس دوقبتي حد بقرد استلكتي إس تيل كتي هرم أهن وقبر در أيي اي قد أو أي إيويسا سيدو كلي سيدا آد موقال كو أرقتان وحي موقال أي قران أخر نيسا وحان داوتي إن كبادن هل مليان اوقفوت. تاس أيانا السبب واه إس بدل كوناكسن أو أي سميسي بقرد إس fasahaadka gabdhaha tigtok waa ay ka badbaadday waxay noqotay gabar sharafteeda ilaalisa allaha u barakeeyo ganacsiga cusub guulayso u soo qora walaashaen boqoradda isteelka oo lambarkow aan gelinay boqoradda isteelka isbedel weyn ayaa ka muuqda xijaabkeeda iyo iyadoo asturan ayay muuqaallo gaagaaban soo gelisaa hase ahaatee muuqaalkii ugu dambeeyey kii qur-aanka iyo iyadoo ganacsigeeda xayiisiinaysa ayay soo gelisay labo habbi axmed qofka labaad ee dabka inoo saaran waa habbi gabartaan waxay ahayd gabar iska farxad badan barteeda tigtok waxaa ku xidhan laba milyan oo qofood habbi axmed niiko kadib way guursatay waxayna guursatay wiil fanaan ah oo qurbaha ka yimid dad badan ayaana ku farxay guurkooda lamaano ayay jili jireen hase ahaatee fudeed badan kadib heer waxay gaartay in ay qosolqosol ka dhigato baraanka uur ayaan kuu leeyahay camal oo been ah wiilkaasina aad ayuu ugu xanaaqay sida muuqaal ay youtub soo dhigtay laga arkay alxaasin wiilkii markii uu ku laabtay yurub waxaa durbadiiba soo baxay in ay kala tageen sida barteeda tigtookga laga dheehan karo gebi ahaanba muuqaaladii tirada badnaa oo romaatinka ahaa ayay ka saartay taas ayaana sabab looga dhigay in ay kala tageen laakiin asiga iyo ayada afkooda baraha bulshada kuma keenin in ay kala tageen amaba ay isfureen laakiin xanta hoose ayaa waxa ay sheegaysaa in ay gebi ahaan kala tageen muuqaaladiina kala tirtirteen habbi axmed iyo ninkeeda waxaa la dareemay markii ay muuqaalada bartooda tigtokga ka saareen kadib soomaali badan ayaa ogaaday in la furay gabadhaasi waxayna bilowday wax aysan jeclaysan soomaalidoo idil habbi waxay bilowday muuqaallo ay muujinaysa jidhkeeda kadib soomaalida ayaa la yaabtay habbi waxay u dhooftay etoobiya iyo meelo kale durbadiiba waxay bilowday surwaalqaadasho timaha oo la qaawiyo toos ayay faraha uga baxday islamarkaasina jirkeeda dhar ku dhegan in ay soo qaadato ayay toos u soo niikinaysaa mararka qaarkood wiilal ayay la soo duubaysaa muuqaalo aysan jeclaysan taageeradeeda habbi axmed waxay socotoba ugu dambayntii maalmo ka hor waxay soo bandhigtay iyadoo ay ku laafyoonaysaa islamarkaasina ku faanaysa subxaan allah in ka badan hal milyan iyo afar boqol oo kun oo qofood ayaa daawatay muuqaalkii eyga ay ku xarakoonaysay dad badan ayaa ka carooday faallooyin badan ayaa loo qoray islamarkaasina waxaa la yidhi ha isqhaawisamuxumee gabadhii faraha ayay ka baxday habbi hadda waxba lagama qaban karo toos ayay baraha bulshada ugu sii waalatay islamarkaasina wax kasta oo madaxeeda ae ka dareenta ayay samaynaysaa hadda daawada maxay niilo tahay isbeddelka labadani qofood yaa ku soo baxay booskii loogu baahnaay boqoradda ganacsi cusub xijaabkeeda iyo in ay qur-aan akhri soo dhigto barteeda tigtok ayay ku soo aruurtay halka habbi axmed furiin kadib in ay jidhkeeda si weyn bannaanka u keento timihii qaawiso surwaal jeejeexan qaadato e ay ku laafyooto horumar iska dhaafe gebdhihii taageersanaa ayaa mar kasta u qoro alla ka cabso mar haddii lagu furay ogow sharaftaada ayaa dhulka ku jiidaysaa faalladaada hoos noogu reeb daawada fadland nala joog oo soo fallowberay calansida somaali tv waxaan ku soo xijin doonaa dad kaloo caan ah isla markaasina nolosha ka dhacay